إسرائيل ayaa muwaadiniinteeda waxay ka dalbaneysaa inay isaga baxaan dalka Turkiga xilli Turkiga lagu tirinayo awoodda ugu weyn Islaamka xilligan. Waxay tahay sababta xilligan Israa'il gelisay dareenka cabsida badan oo ay ka muuqato muuqaalkeena ayaa dawadeelka ugu bugul dooltaan ee soo dhawaada. إسرائيل ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday inay isaga baxaan Turkiga iyada oo sidoo kale la kadigtay in muwaadiniinteedu ay u safraan dalkaasi sababo amni darteed. Golaha ammaanka ee Israa'il ayaa ugu baaqay Israa'iiliyiinta ku nool Turkiga inay ka baxaan dalkaasi weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wargeyska Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'il ayaa baahiyay in fariin digniin ah ka timid golaha ammaanka ee qaranka Israa'il. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii dibadbaxayaal caraysan ay isku dayeen inay xoog ku galaan qunsuliyadda Israa'il ee magaalada Istanbul. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ka hadlay weerarkii dhimashada badnaa ee Yuhuuddu ay ku qaaday isbitaalka Gaza ayaa ku tilmaamay mid bahalnimo ah oo meel uga dhacaya qiimaha bini'aadamka. Weerarkaasi waxaa ku dhiltay dad ka badan 500 oo ruux oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkaasi waxaa dunida isqabsaday dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeeda reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'il, iyada oo ay isku imaatanada qaarkood ay ahaayeen kuwa gilgilay wadamada reer galbeedka.